Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Gargaar oo ku sugan magaalada Burco ayaa ka hadlay wararka sheegaya in laga hor istaagay xilimaano ka tirsan golaha guurta ee Soomaaliland in ay ka qayb galaan shirka nabadeynta beelaha walaalaha ee ku dirisan deegaanka dhumaya koonfurta gobolka Sool waxana uu yiri waxa ka jira waa biya ka hor istaagi kara iyaga dowladda iyaga maamulka horta cidii sirta ay kartaa waa ay walaga yaaba farsamo ahaan in la yiraahdo waxa ino yibi Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu ku baaqay arrintan arrin soo noqotay arrin xasaasiyad ee dalka iyo qaranka xanuun badan ku abe dhawaan baan u galay san laba sano ka hor baa la galay dawladda intaaba xukuumadda cidii diyaarisay dhameeris markii ay haddeerto dib u soo noqotay madaxweynuhu wuxuu iclaamiyay cid kasta oo arrintan waraan ku gelisa wax kaga qabanaysa inay timaad maamulada aynu deriskanahay Puntland meesha la yidhaahdo kililka shanaad deegaanka Soomaalida waxaa ka yimid madax dhaqameed way ka soo horreeyeen qolyaheena iyaga gacanta ku hay wasiiradiisii guurtidii way joogaan way la kulmeen labadii beelood wasiiradii sidoo kale shirkii ugu weynaa oo gobolka dhanaba shalayta la qaateen cidii surta ay karta horta marka hore de macquul baanayba ahayn iyaga dowladda amniga iyaga gacanta ku haya iyaga dowladday u taala technically cidda galeysa ee ku haboon dadka inay heshiisiiso taa in laga fikiro mooyadeed cidii surta ay karta majid weyn joogan shirkii ugu ballaarnaaba shalayta la qaateen wax garadka gobolka dhan berina waxay tagayaan meelii dagaal ka dhacay ciidankeenii baa jooga amniga inaga gacanta ku hayna wal bulu dhul ballaarna waxyo hadii wax dhacaan canaanta shacabka iyo dhaliisha mucaaradka iyo hawlo fara badan meelaha laga shubay halkii laakiin waxa soo dhayba waxaad ma wax saliir raad ma la soo qaaday laakiin waa in labada maamulka wada hadlaan waa in labada madaxweyne ka wada hadlaan meeshan waa Soomaaliland dadkeena waa shacabkeena uma diidayna sidii madaxweynuhu sheegay cidii wax ka qabanaysa iyaguna waa dad aynu walaalnahay daristanahay iyo inaguna waa u gurmanaa dhaqanahan iyaguna waa inoo soo gurmadaan mar hore inoo yimaadeeno sidii qorilay arrintii ka dhacday oo kale sanadkii hore Axmed Shaafi Soomaaliland News TV.